بسم الله الرحمن الرحيم دهرون عكسان دقي استيال هالكني واكين ان كسو دواد قطب دور ركان دي هاي نمان تكو دقو ووين اغا سمي هرئي هي ادن بسوقد سومالية فهد ياسين ومان تسو قاري مغالا دمقدشو madaxweynaha galmudug iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo bilaabay kulamo lagu dhaxdhaxaadinayo madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo sheegay in dhinacyadii waday dhaxdhaxaadinta madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ay ka qoosteen dhinaca madaxweynaha dowladda Mareykanka oo walaac ka muujisay khilaafka xoogaystay u dhaxeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulan u dhaxeeyay madaxweyne farmaajo iyo waa kulan u dhaxeeyay madaxweynaha Hir Shabeelle iyo ku xigeenkiisa oo looga hadlayay kursi ka mid ah doorashada aqalka sare oo guul darro ku soo dhamaatay wasaaradda amniga Puntland waxay faahfaahin ka bixisay dagaal Puntland iyo Al-Shabaab ku dhaxmaray buuraha Galgala ciidanka booliska Soomaaliland oo gacanta ku dhigay koox burcad ah oo dhac xalay ka geystay goob ganacsi oo ku taala magaalada Hargeysa dowladda Suudaan oo ka hadashay afgambiga dhicisubay ee dalkaasi ka dhacay iyo maxkamad dowladda Ruushka ku heshay in ay ka dambeysay dilka sirdoon la sumeeyay 15 sano ka hor magar ku cel warbali waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa misabe run baad rabaa beer raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka dhuhur wanaagsan waa talaado 22ka bisha 9aad ee September sanadka 2022 warkeena door Xasan Maxamed Hussein ayaa soo saaray Burhan Diini Faarax iyo anigu ah Farxi Hussein Cali ayaa si wadajir ah u soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilownay Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyay ayaa maanta ka soo degay magaalada Muqdisho waxaa la xasuusan yahay Fahad diyaaradda siday dhawaantan in laga celiyay waddanka Djibouti oo Turkiga dib loogu celiyay wararkii ugu dambeeyay waxay noo soo diray amaano faahfaahinaya war soo saaraheena maanta Xasan Maxamed Xuseen Fahad Yasiin Haaji Daahir agaasimii hore ee hay'adda nabad sugid ee sirdoonka Soomaaliya oo madaxweyne farmaajo u magacaabay la taliya amniga qaranka ayaa dib saaka xilli hore ugu soo laabtay Muqdisho diyaarad khaas ayaa la sheegay in Fahad Israakiil la socotay ay keentay Muqdisho Fahad oo ku soo wajahnaa jimcihii dalka ayaa diyaaradii uu saarnaa markii ay timid Djibouti muddo saacadaha la xanibay ayaa dib loogu celiyay dalka Turkiga oo markii si hore ka yimid taasi oo hadalheyn badan dhalisay sababta ka danbeysay arintaas iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay eedeen kala dul dhacday Djibouti inkastoo aysan cadeyn qorshaha Djibouti xanibaada Fahad agaasimii hore hay'adda nabad sugid ee sirdoonka Soomaaliya oo aan inta badan muuqaalkiisa la arag ayaa mar qora waxa baraha bulshada qabsaday sawirro laga qaaday intii uu ku sugnaa Djibouti Fahad Yasiin ayaa hay'addu agaasimaha ka ahaa ENISA waxay wajahaysaa eedeema ah in Ikraan tahliil oo ahay sargaalad ka tirsan hay'addaas mar qora la waayay ilaa welina nolol iyo geeri lagu laayay maqnaashaha Fahad Yasiin Haaji Daahir wuxuu dib u dhac ku keenay shirki madaxweyne farmaajo uu ilaamiyay ee la doonayay in lagu soo bandhigo arinta la xiriira kiiska Ikraan tahliil inkastoo wili aysan cadeyn xubnaha ka qaybgalaya kulankaas maadaama laba garab ay u kala jabanihiin mas'uuliyiinta ku mideysan guddiga taasi oo salka ku haysa khilaafka madaxda ugu sareysa dalka haddaba muxuu ka dhigan yahay imaanshaha Fahad Yasiin maxaan iska bedeli kara xaaladda jahwareerka ee taagan xilligan Cali Cabdullaahi oo ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeed ayaa ka jawaabaya waxaan isleeyahay ninkaasi maanta waxa weeye la tuhunsana weeye maxkamadda dacwad ka taalo kiiskii shacabiga Soomaaliyeed guud ahaantiis iyo asliyada in kaba gelgelay iskaan dali batoose halkaas oo fayl maxkamadeed ah marka dalka inuu yidhaahdo oo dalka ku soo laabto mar haddii uu la tooshan yahay ilaa cadaaladdu wajahayo maxkamaddu ayaa ay dambi ku xukumayso ama ay beri ka dhigayso waxaan ka ku jaban mar hore waa muwaadin Soomaaliyeed dalkaas wax laga eego laakiin waxaan laga aaminahayn qurqurato iyo xasilooni abni iyo inay intaa ka yimaadaan aamin lagama ahaan marka madaxda maxaan ku yiraahdaa dowladda federaalka oo ugu horeeyo ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo amniga iyo doorashada intee mas-uul ka ahaa laga doonayaa iyo xukuumaddii sare inay taxaddar dheeriya ka muujiyaan dad badan ayaa isweydiinaya warbixinta uu sida Fahad Yasiin ee la filayo in uu soo badhigo iyadoo uu ka mid yahay dadka lagu tuhmayo dilkii afduubka Ikraan waxa ay soo kordhin karto
dad xog ogaal ayaa aaminsan in aysan dawo noqon karin xaaladda taagan tanina ay tahay mid lagu mareen habaabinayo wadiiqada saxda ah ee Iran cadaalad ku heli karto sida siyaasi Cali Cabdullaahi Markale sheegayo maay mahfaal yasiin agaasimii nisu aha asoo agaasimii nisa oo qiska lagu tuhmayo oo in ka badan 72 bilood iyo waliba haystay oo la aamusnay oo sida heerkiisu saxaafadda social media la wadaageen la hadlay oo yiri nabad bixisiya oo dadka Soomaalida dhagu u taagan yihiin ayuu asagu waxa soo diyaariyay oo soo dhigay bixka uu tacsiinayo nisa iyo raadiyo ka wareeray muqdisho intaba oo uu ku leeyahay waan tacsiinaynaa waxaana dilay gabadhaasi Al-Shabaab waxaad ogtahay in Al-Shabaabna beri iska beri yeeleen shacabka Soomaaliyeed ma u arki mayn warkaasi war marxabaadin arkay marka dheefaad shalaan waa laana annagana dhixin mayo marka wax looga qanci karo maanta saxda maha ku celiyo ama tii hore soo qaata ama haadkayee Ikraan tahliila laga rabaa inuu aba noloshiidii keeno ama meydkeedii keeno wax oo aan ahayn oo looga aqbalayo ama laga midnaba jira madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa markale inuu shaaciyo xilliga la qabanayo shirka gudiga amniga oo Faad Yasiin warbixinta la xiriira dilkii afduubka Iran tahliil ka horjeedin doono inkastoo la isweydiinayo suurtagalnimada inuu qabsoomo kulanka ee dhinacyada ka qayb galaya madaxweynada Soomaaliya ayaa wali waxa ka soconaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble kulamadan waawaanta ah ayaa waxaa wada gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ilaa wareedii ayaa keenin u sheegay in gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Qorqor ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo ay kala hadleen sidii wada hadal loogu dhameyn lahaa doodaha iyo isdijiidka salka ku haya khilaafkooda dhinacyada waawaanta wada ayaa markii hore la kulmay madaxweyne Farmaajo iyagoo u dhageystay waxa uu doonayo iyo qodobada uu ka tanaasuli karo si heshiis waara loo gaaro wararka ayaa sheegaya in kulanka Farmaajo kadib ay dhinacyada la kulmeen ra'iisul wasaare Roble iyada oo markii dambe ay gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Qorqor ay ku hareereen ra'iisul wasaare Roble xogta ayaa sheegaysa in wali wax heshiis ah aan laga gaarin qodobada ay isku hayaan Farmaajo iyo Roble maadaama qodobada la isku hayo ay yihiin kuwa aanu dhinacna ka tanaasuli karin hayeeshee waxa aad u adag in ra'iisul wasaare Roble uu ka tanaasulo kiiska Iran tahliil faarax oo Farmaajo uu doonayo in la baabiyo sidoo kale ma cadda sida Roble ugu tanaasuli karo xubnihii uu magacaabay sida wasiirka amniga iyo taliyaha NISA oo hadda si toos ah u shaqeeya dhanka kale hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay waawaanta iyo dadaalada ay wadaan gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Qorqor isla markaana lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble isagoo arintaasi bogaadiyay hay'adaha siyaasiga ayaa sheegay in uu aad uga xun yahay mas'uuliyiinta waawaanta ku jirta in ay ka soo qoosteen madaxweyne Farmaajo balse ay Roble ku cadaadinayaan in uu tanaasulo sida uu hadalka u dhigay sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in tanaasul iyo gorgortan aan laga geli karin cadaalad u raadinta kiiska Iran tahliil taasi oo lagu eedeenayo saraakiisha ugu sareysa ee hay'adda NISA wararka soo baxayna waxa ay sheegayaan oo laga helayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa lagu yiri ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada Waqooyi Soomaaliland uu ka gudoomay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahad Maxamed Guuleed liiskan oo aad u dheer waxaa musharaxiinta ku jira kamida Cabdi Xaashi oo hadda kursigan ku fadhiya oo kursiga koobaad cidna aysan kula tartamayn kaligaa soo xiran sidoo kale dadka ku jira musharaxiinta ama liiskan la soo gudbiyay waxaa kamida Professor Cabdi Maxamed wa Cabdi Ismaaciil Samatar halka mid ka mid ah kuraasta oo ah kursiga 12aadna ay dumar oo kaliya ay u tartamayaan way ku jirto sanadarada haddii ku fadhiisa Muna Umar Xasan liskan oo faafasan saaxiibyal waxaad ka akhrisan kartaan bogga radiokulmeer.com iyo page-kana Facebook keenan oo aan saareyno dawladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay khilaaf ku xoogaystay oo u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble Cabdirashiid Ibrahim Cali ayaa faafahinaya warkan
war qoraalaha ka soo baxay dawladda Mareykanka ayaa lagu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo liba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay xalliyaan khilaafka haatan ka dhex taagan si loo ilaaliyo xasiloonida dalka ayaa lagu yiri war ka soo baxay dawladda Mareykanka. Sidoo kale dawladda Mareykanka waxa ay sheegtay in wada shaqeynta madaxweynaha iyo liba ra'iisul wasaaraha ay tahay arrin muhiim u ah dardargelinta dhameystirka hannaanka doorashooyinka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo liba ra'iisul wasaaraha inay ka fogaadaan qoraalada iyo liba ficilada xaaladda sii kicinaya si ay u xalliyaan khilaafka ka dhashay magacaabista saraakiisha dawladda Soomaaliya ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda gudaha waddanka Mareykanka. Khilaafka madaxda dawladda Soomaaliya ayaa sii xoogaysay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu gabi ahaanba oo shaqal ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Khilaafka iyo liba muranka ka dhashay kiiska Grand Tahliil Faarax oo horey uga tirsanayd hay'adda nabadsoogidda Soomaaliya iyadoona dawladda ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dawladda Mareykanka ayaa ku soo aadaysay iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay baa khilaaf xoogan uu ka jiray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Farmaajo iyo liba ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasaaradda Amniga ee Maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxay ka bixisay dagaal ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ku dhexmaray buuraha gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray. Wasaaradda Amniga Puntland iyo madax ka socota xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM ayaa shir gaar ah ku yeeshay xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Garoowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Puntland oo ay weheliyaan wasiirka xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo waftigaasi ka socday UNSOM. Shirka ayaa looga hadlay dardargelinta barnaamijka amniga doorashooyinka u diyaar garowga mashruuca GBB wejiga labaad iyo sidii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen mashaariicda horumarineed ee Puntland. War ay soo saartay wasaaradda amniga Puntland ayaa lagu sheegay in shirkaasi ku soo dhammaaday safgarad iyo natiijo wax ku ool ah. Haddaba wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo aan khadka telefoonka ku wareystay ayaa iga warbixiyay shirkan iyo waxyaabaha muhiimka ah ee looga hadlay. Waxa ugu badan oo laga wada hadlayna waxa uu ahaa amniga doorashooyinka iyo barnaamijka la yiraahdo faceskiisi koowaad gebagebo ku dhow yahay faceskiisa u dulaaranayo sidii hawsha looga wada shaqayn lahaa. Marka iyagana si fiican baan labada arrinba kula fahmay wax badan oo aan aragti ah oo aan qabnayna waa kula qaadanay waana ku qancinay. Waxaan ina rajaynaynaa ilaahay idankii in barnaamijka amniga doorashooyinka sidii loogu talagalay inaan uga soo bixi doono tababaradii baa bilowday dhanka kale wasiirka wasaaradda amniga waan wax ka weydiiyey ciidamada ka tirsan Puntland oo dhawaan ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in arrintaasi ay wax ka jiraan wuxuuna sheegay in hal askari laga dhaawacay sidoo kalena ay ciidamada Puntland ay ka dileen laba nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwii soo weeraray. Mar walbaba dhulka guuralayda ah waxaa ku dhuumaalaysta oo aan ka warhaysaa nimanka argagixisada ah ee ciidamadeennana mar walba waxa ay ku jiraan sidii ay uga nadiifin lahaayeen oo ay ugu tegi lahaayeen godadka ay ku jiraan. Marka waxay dhacdaa isku horimaadyaha dhaca inaanu weeraro meelo ay ku jiraan intaanu ogaan ku weeraraa dhaca. Marka dhacdadaas arrintaa nin baa nagaga dhaawacmay iyagana wax ka badan ilaa laba nin wax ka badan inta aan gurmada kaga dhintay annagana nin baa nagaga dhaawacmay. Waayo marka ciidamadu miina baadhis bay wadeen miya marka ay weerar ku soo qaadeen? Maya miina baadhis wadin deegaanka waa deegaan ciidamadu ay patrolling lug ah ku sameeyaan. Waxay sameeyaan si aysan dhulka miino u gelin, si aysan ciidamada aysan meelaha ugu gaban oo aysan ugu dhuunaalaysan. Ciidanku waxay sameeyaan waagu marka uu bariyo waxa ay sameeyaan lug iyo sahan iyo inay survey dhulkaas oo dhan ay ku sameeyaan, ay ka hubinayaan inay miino geliyeen, inay ku dhuunaalaysanayaan. Marka waxay ahayd socodka rutiiniga ah oo tuugtada ah oo ciidanku ay sameeyeen socodka mida. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Kulan u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo looga hadlay kursi ka mid ah doorashada aqalka sare ayaa guuldarro ku soo dhammaaday. Bashiir Cali Daahir ayaana faahfaahinta warkan inoo soo diray. Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka shabeelle ugu sareysa sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa
ayaa waxa ku soo dhamaaday isab garawaasho kadib markii ay ka wada hadleen sidii loogu gudbi lahaa khilaafka hareeyay labada kursi ee ka harsan doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle u matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa saacado qaatay, waxaana inta badan ee labada mas'uul ay ka doodeen sidii aqabadaha jira loogu gudbi lahaa, taasoo haatan wararkan ka helayno madaxtooyada ay sheegayaan inay isku afgaran waayeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulla Xuseen Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Agar Dabageeda. Kursiga ugu daran oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay ayaa wuxuu yahay midka buuq oo habeenkii doorashada ay socotay ka dhashay, kaasoo haatan weli xal laga gaarin. Dhinaca kale, mid ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Johar oo lagu magacaabo Cabdulla Sanay Cumar ayaa waxaa ka weydiiyey khilaafka ka taagan labadan kursi ka harsan doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle baarlamaanka dowladda Soomaaliya u matalayo. Walaahi dee waxaan sheegaya bini'aadamku marka uu wax jiraan oo doorashay kuraas timaado walaa waa iska imaanayaa, laakiin dadku meesha jooga hadda kuraastaas ku tartamayo waa dad waxisku waxtar ma ah, isku wax ool, waa dad bulshadan intay soo jirto wax ka dhex taray wey xoog wax ka qabtay wax ka taray danna oon waa dad hadda waanu dad wax doonayo, laakiin meesha aan la imaan muxuu ahay waxa lagu xusa aan la imaan. Marka waxaan kabaahin ayaa dadku si way un bulshada ugu adeegeen oo ahayn soddonkii sanadoo soo dhaafay ilaa intay ka horeysa koob iyo labaatankii sanado xilli daqan gaar ahaa oo garan karo wixii la soo maray oo siistamkaasu falay iyo koob iyo soddonkaa wixii dhacay ayaa dad insaankooda wax ka og oo hawshaasu sagaalka taariikheed ee siyaasadan dalka hayo oo muxuu ahaa Bashir Cali Daar, Radio Kulmiye Jowhar. Ciidanka booliska Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigay koox lagu sheegay inay burcad ahaayeen oo dhac xalay ka geystay goob ganacsi oo ku taala magaalada Hargeysa. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan ino faahfaahinaya. Magaalada Hargeysa waxaa xalay laba nin oo burcad ahay dhaceen goob ganacsi oo ku taala magaaladaasi, taasi oo ay ka dhaceen lacag gaaraysa 120 milyan oo ah lacagta shilinka Soomaaliland laga isticmaalo iyo $3,000 abaaro kowdii habeenimo amba 7 saac. Waxaa intaasi kadib lagu wargeliyey ciidamada booliska Soomaaliland gaar ahaan qaybta magaalada Hargeysa, waxaanay xalay ka howlgaleen soo qabashada labada nin ee burcadda ah ee la sheegay inay dhaceen goobtaasi ganacsi. Waxaana ay ciidamada booliska magaalada Hargeysa ay soo qabteen saaka 1 saac subaxnimo, waxaana ka warbixiyey soo qabashada labadaas nin ee burcadda ah ee xalay dhacay goobtaasi ganacsi taliyaha qaybta booliska ee magaalada Hargeysa. Waxaan saxaafadda ugu yeednay inaan ugu soo bandhigno tuugo culus oo xalay dhacday ka dhacday halkan bakhaaradan jajabka Hargeysa. Bakhaarkaas oo ilaahay inaan halkan fadhido oo la ilaahdo Farax Cali oo halkan hor fadhida. Tuugadaas xalaytu waxay dhacday kowdii barkii, biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda markaan informationka helay. Lacagta bakhaarka laga qaatay siday inantu noo sheegtay waxay 120 milyan iyo lacag $3,000. Xilligii biliisku si mugli markuu uga howlgalay lacagtii waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo labadii tuugba 7 barkii aroodmo. Waxaa biliisku halkaa ka muuqanaya fiijignaantiisa haddii dagoore bulshadiisa diyaar ugu yahay iyo saacadaha koobanaynu ku soo dhamaystiray lacagtaanu soo qabanay. Ilaahay mahadii, halkan waxaan ku haynaa lacagtii oo waxba laga isticmaalin. Halkan aad ku sawirtay dadkii lacagta lahaana waa kuwa hor fadhiya. Halka ummadeeda waxaan uga muujinaynaa sida firfircoonida ah had iyo goraale aanu diyaarka ugu nahay. Waxaa kale inuu gudigayaa dadka waxyaalahaasoo kala sameeyay inaanay si naba nooga baxsan karin. Waxaanaanu halkan diyaar u nahay markaa inaanu horgeyno maxkamadaha awoodda u leh inaan ku horgeyno qaybaha dacwada ee baarista loo inaan ku horgeyno. Deegaanada Soomaalida waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay burcadda moobilada dhacda iyo agabka kale ee ay gacanta ku sitaan arrinta goobaha ganacsi la dhaco waqti saq dhexa oo habeenima. Weliba goobta oo xidhan ayaa ah arrin ugub ah ku cusub deegaanada Soomaaliland. Warka duhur ee raadiyo Kulmi ayaa dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Wararka caalamka hadaan eegna farxiyay markana dowladda Suudaan ayaa sheegtay in la fashiliyey isku day Afgambiya la doonayo xukunkan dowladda looga tuuro. Warbaahinta dowladda Suudaan ayaa baahisay in ciidamadu ay ka hortageen Afgambiya damcay in xukunka lagula wareego oo ciidamada qaar ay sameeyeen. War ciidamada laga soo xigtay oo lagu daabacay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Suudaan ee Sunna ayaa lagu sheegay in cutubi ka tirsan ciidamada ay isku dayeen inay Afgambi sameeyaan, hase ahaatee laga hortagay iskudaygaas intuusan dhicin.
afeen dowladda oo hadlay oo liraado maxamed faki suleyman ayaa sheegay in hadda xaaladu degan tahay ciidamaduna ay ku hawlan yihiin baad goobka kooxdii afgembiga dhicisoobay ka dambeysay muqaala baraha bulshada lagu baahiyey warbaahinta qaar ay heleen ayaa waxaa ka muuqda ciidamo iyo gaadiidka gaashaaman oo ilaala ka haya xarumaha dowladda kooxda afgembiga damacday ayaa ugu horeyn bartilmaameysatay xarunta warbaahinta dowladda hase ahaatee iska caabin ay sameeyeen ciidamada ayaa looga hortegay afgembigaas dhaqdhaqaaq badan kama jira magaalada caasimadda ee khartuum dadkuna waxa ay la socdaan warbaahinta meelaha qaarna looma ogola gaadiidka dadweynaha inay maraan farxiyo ugu dambeyntiina burhaanow maxkamadda midowda yurub ayaa dowladda ruushka ku heshay in ay mas-uul ka ahayd dilka nin sirdoon ahaa oo la sameeyey sanadkii 2006 garsoorayaasha maxkamadda yurub ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ruushka ay ka dambeeyeen shirqoolka lagu sameeyey alexander latvinenko oo u geeriyooday sun la siiyey sanadkii 2006 kadibna uu ku geeriyooday magaalada london Alexander oo hore uga tirsanaa sirdoonka Ruushka ayaa ka baxsaday kadibna magangelyo ka helay Ingiriiska oo markii dambe uu ku geeriyooday baarayaal Ingiriis ah ayaa sanadkii 2016 sheegay in jirka Alexander ay ka heleen sunta nooca neerfaha disha ee plutoniumka la yiraahdo Ruushkana waa uu beeniyay ee daloo jeediyay warkii dhigaystay aad kala socoteen shabakada wararka ka yeenay magaalada Muqdisho waa naga inta